isaga labaa loo qaybiyaayo, isaga waxaa qaybiya la yidhaha suunka. Dabadeed hadduu inta suunka ka hooseeya sidoo kaaga dhaco, waxaa la yidhaahdaa uu dembi buu galaa kaasiyo, fusuqo xumaan buu ku dambeeya. Hadduu intaa sare kaaga dhacana, marka dambe dee dhab buu u dhawaadaa kaasi. Abwaan, in badan jacayl waad u haystay, in badan hablo waad ammaantay, bal jacaylkan laftiisa wali maystara jacaylku waa maxay? Maxaad ka aaminsantay? Jacaylkan waxaan ka aaminsanayn, laba qodobba waan ka aaminsanayn. Way badanaa dadka falanqeeya jacayladu waxay yidhaahdaan jacaylku waa laba noocun. Labadaa nooc waxay u qaybiyaan aragtida koowaad iyo aragtida labaad. Aragtida koowaad labay u qaybsantaa, waa ti koowaad hadda labay u qaybsantahayo waxaa loo qaybiyaa kow. Horta jacaylka haddaan ku macnayo jacaylka ereyga jacayl waxay yidhaahdaan xarfaha u taagan yahay horta mucjiso qababa iyaga laftooda haye. Jeeda waxay yidhahdaan waa jaliicid jaliicid ha haye. Ada waxay yidhaahdaan ammaan haye. Cada waxay yidhaahdaan caweys haye. Ada waxay yidhaahdaan aroos waaye. Yada waxay yidhaahdaan yagleel waaye. La'dana waxay yidhaahdaan lamaane waaye. Waa halkii ugu dambeysay maalintaa waa wixii la yagleelay waa wixii ha yagleelku waa dhismihii iyo waaye ya jaliicid yagleel ha sababto adeeg. Jaleecadu waxay ka turjumaysaa labada qof inay sarkaan ee uu arkaya qofkii qofka ku qancaya. Dabadeed marka dambe maxaa la odhanayaa hebleey wallahi qurux badan ha ammaantii caaduna waa la isku imanaya waa la caweynaya aaduna maxay noqonaysaa dee caweyskii maxaa kasii gudbaya aroos baa kusii xigaya yaaduna waa yagleelo markaa maxay bilaabayaan inay dhismo sameeyaan soo maa yagleelaan la'duna maxay samaynayaan waa lamaanihii inay midoobaan nolosha ay ku midoobaan. Haddaba markaa aragtida koowaad waa tii dishay aragtida koowaad qaybteeda ee waa tii dishay maxay ahayd cilmi boodheri waayahay oo qofka marka koowaad saa u aragtida qac isha ku siisay qofka waxaa laga yaaba inay dib u aragba waayahay oo sidaa aad maanta u jeclaatay weligii aana maskaxdaadu ka bixin waa jaleecee waa marka koowaad ee ha waa qacda koowaad waayahay. Ka labaad ee haddaba kaa qaybta koowaad ka tirsanay waxa weeyaan labadii qof isbaranayaan markay isbartaan labada qof maxay sameynayaan inay xiriirkiisa ay wadaan labadii qof si dhaba isku jeclaadaan isu kalsoonaadaan marka dambe ay noqdaan dad dee lamaanaayo nolosha ku midooba. Kan kale haddaba qaybta labaad waa mid isagu qayb kaliya leeyahay wuxuu leeyahay isaga labaa loo qaybiyaayo isaga waxaa qaybiya la yidhaha suunka. Dabadeed hadduu inta suunka ka hooseeya sidoo kaaga dhaco waxaa la yidhaahdaa uu dembi buu galaa kaasiyo fusuqo xumaan buu ku dambeeya. Hadduu intaa sare kaaga dhacana marka dambe dee dhab buu u dhawaadaa kaasi waayahay. Marka haddaba aniga aaminaad jacayl ahaan haddii laygu yidhaahdo waxa oran lahaa jacaylku dee waa kaa guurka ka bacdi kaasaa jacayl dabaadee sababta ah kan kale waa soo jiidasha uun iyo labadii qof waa jaleecadii iyo ammaantii iyo caweyskii inay labada qof soo dhaweystaan laakiin jacaylka dhabta ee realityga wuxuu yimaadaa kaa guriga. Kaa guriga labada qof hadday sisii jeclaadaana kaasun baa dhab noqonaya hadday isnacaanna kan kale waa fo iyo kan ugu dhammaan karaa waa iska dhamaynin ee lasuga baad leedahay marka waxaan leeyahay in gaxabi budiyaan inaga sii dhamaanin ee lasuga aad baad mahadsan tahay weli adiga jacayl runaq oo cilmi boodhari baa taabatay in yaraad ka sokaysay weli ma iska dareentaa horta qof bini'aadan oo horta aan wax jeclaayn waa gunbaa la yidhaha maogtay way ya way waxaan dee jeclaaday laakiinse jacayl dee saasuu xaddaafi alla weecaatad lagu weshoo maya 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 kaasi waa maana daray kaa waa dhimaysaaye minaad aakhira liil jeeya doonta waaya ya waaya.